xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho ayay codka kalsoonida ku siiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya injineer maxamed xuseen rooble iyadoo arrintanina uu weydiistay madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba wariyaheenna maxamed cismaan daahiye ayaa warkan magaalada muqdisho ka soo diray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa cod caqlibeed leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble 15 xildhibaan oo soo xaadirtay kulanka ayaa dhammaan gacanta u taagay islamarkaana ansixiyey iyadoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay kulanka ayaa ku furmay kooramkii ugu badnaa abid oo xildhibaano ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo kulanka baarlamaanka federaalka soomaaliya goobjoog ka ahaa ayaa ka codsaday xildhibaanada inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay mudane maxamed xuseen rooble waa muwaadin soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoonyahan ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu ilaahay yidhaahdo ra-iisul wasaare rooble ayaa inta aan la ansixin ka hor weydiistay baarlamaanka codka kalsoonida isagoona ballan qaaday marka la ansixiyo inuu wax ka qaban doono arrimaha amniga doorashooyinka dib u eegista dastuurka arrimaha dhaqaalaha dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga ah mudanayaan imar weyin howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah kow arrimaha amniga labo arrimaha doorashooyinka saddex horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada afar cadaaladda iyo garsoorka shan dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa lix dib u eegista dastuurka toddoba dhab u heshiisiinta in heshiiska dhab loo gaaro siddeed iskaashiga caalamiga ah gabagabadii guddoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu alla subxaanahu watacaala idmo mudanayaal iyo marwooyin waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna soomaaliya marxaladan uu dalku ku jirana ka gudbisa gaarsiisa fulisana hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu aan laydmo kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina sidoo kale ra-iisul wasaare rooble ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumo tayo leh oo dalka oo dhanba ka gudbisa marxaladan kala guurka ah waxaana markii codayntu dhammaatay natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan wax ka aamusay ma laha wax diiday ma laha waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan dhaarinta ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya kadib waxaa ka mahad celiyey sida golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya codka kalsoonida ay u siiyeen madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa kalsoonidaad siiseen waxaan rajaynayaa insha allah qaybtii hore weytan qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha allah hadduu ilaah yidhaahdo waana mahadsantihiin mar kale maxamed cismaan daahiye somali cable muqdisho